السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي أشقي ما هبدا مالي ونأسن سيدوك لكولان تو ونأسن كون سردو هذا برنامج كان نورجي السربو وعنسن عوان دا سمياني يعني إيقو دا بدي سبورس كودن بي فضلا دا ودا دي آتي صاحب نهو عصب جنال كان سبسكرايب نوصر صاحب دا جوكتا دا نوحر مقال كان نوشر غري وحامر كواتكو بلاونا محالة دا افي كاب كي لفربول إيقادا إيسوك لقول دلد لكل ميكو حد الجلسي أو سيابك لدون لغو فالعلنا قودا إنجريس كفيرننا tobara kooxda liverpool oo gamyeergan club wuxuu sheegay inuu ku faanay kara wiilashiis waxa ay sameeyeen kadib markuu guuleystay FA Cup-ka sidoo kale macani kan wuxuu dhabcan waxaan aqli gali karin wali inaan u dagaalameyno ku guuleysiga Afrika Cup ee ayadoo liverpool haatan uu sugay finaalaha Champions League ee ilaa bisha May la ciyaar doona kooxda Real Madrid iyo sidoo kale laba kulan oo EPL ka harsan inkastoo dhabcan Man City hoggaanka saddex dhibcood ka yeeso farqiga goolasha laga badan yahay club wuxuu dhahay kulankii Chelsea aan la ciyaarno midkii lixdanaad wuxuu dhawaa wax waa liya ciyaartoyd wuxuu dhahay tamarta ay bixiyaan aqli ma gali karto tusaale ahaan oo kale Henderson oo kale lixdankaas kulan in ka badan konton iyo shan kulan ayuu ciyaaray Maxamed Salaxna sidoo kale in ka badan konton kulan ayuu ciyaaray club konton afar jir wuxuu noqday macallinkii ugu horeeyay taariikh ahaan oo Jarmal ku guuleystay FA Cup-ka sidoo kale wuxuu noqday macallinkii ugu horeeyay taariikh ahaan oo Jarmal ah oo Liverpool ka caawiyay ku guuleysiga markii la fiirsho English Premier League sidoo kale saaxiibada qiimaha badan club haatan Liverpool wuxuu u qaaday lix koob ay u qaatay toban sano kooxdan uu ku sugan yahay macallinkan sifooyinka Liverpool ku soo kordhiyay waxay tahay koob muddo dheer ugu dambeysa u qaaday FA Cup-ka kale waxa ugu dambeysa 16 sano kor hanashadiisa English Premier League markii ugu horeysay u qaaday 30 sano kadib Horyaal u qaaday sidoo kale waxaa la ogeeyay saaxiibada qiimaha badan 10 sano kadib wuxuu u qaaday tartanka loo yaqaan League Cup sidoo kale 2019 waxaa la ogeeyay 14 sano kadibna u qaaday kooxda Liverpool iyo Weber Germans League saadirtay markii ninkan asiga taariikh gaar ah Liverpool ku sameystay macallinkan wuxuu leeyahay ninka ugu magacaab Alan Shearer oo weerar kaga ciyaar jiray xulka Ingiriiska Liverpool wuxuu dhahay dabcan farqi u dhaxay Liverpool shii hore iyo Liverpool ta haatan daawanan wuxuu ka dhawaajiyay waayarkan club oo wuxuu dhahay taariikhda Liverpool wax weyn ka bedelay dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan kooxda Liverpool markii la fiiriyay haatan waxyaabaha sugay waxaa qayb ka talaad in la ciyaaraan kooxda Southampton kulan ka tirsan EPL todobaadka dambe ma xad dambana waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Wolves Anfield ku qaabilayaan Premier League oo soo gabagabayn doona kadibna waxay diirad saarayaan kama dambeysta Champions League oo ay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid inkastoo Liverpool FA Cup-ka ku guuleystay markii sideedaad saaxiibada qiimaha badan haddana kooxdan waxaa soo gaaray qasaare muuqda tusaale ahaan oo kale dhaawac Salah Virgil van Dijk oo dhaawac dhanka muruqa soo gaaray qaybi ugu dambeey la bedelay iyo Robertson asigana baxay laakiin club wuxuu dabcan niyad wanaag ka muujiyay Van Dijk iyo Robertson wuxuu labada badaala ka muuqday waliba sigaar wuxuu dhahay Van Dijk xoogaa muruqa xanuunay laakiin wuu wanaagsan yahay inkastoo uu dhahay Salah waqti u baahan yahay haddana masaariga Salah wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo sidoo kale tan uu ciyaari doono finaalaha UEFA Champions League hadaba aragtidiina ka dhiibta kooxda Liverpool guusha ay gaareen xilli ciyaareedkan afar koob u dagaalamay laba koob kamid inay qaadeen laba koob u harsan tahay dhaawacyada ciyaartooda soo gaareen iyo farqiga Liverpool tii hore iyo Liverpool ta maanta in lagu tilmaamo inay kala ugu magacaa Jurgen Klopp oo taariikhda kooxdana caanka Anfield ku ciyaartay wax weyn ka bedelay daawadayaasha qiimaha badan kooxda Chelsea markii Anfield waxay noqdeen malxiisadii caanka ee magacaas ma doonayeen inuu raaco laakiin wuu raacay sababtoo ah saddex sano isku xigta laga qaaday FA Cup-ka sidoo kale tan kooxdan daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedkan waxay u muuqdaan in dabcan koobkii muhiimka laga ciribtiray si gaar markii loo fiiriyay Carabao Cup iyo sidoo kale tartanka lagu magacaabo FA Cup ayaa laga duubtay Thomas Tuchel wuxuu leeyahay aad ma jirto wiilashada way dadaaleen ugu dambeyntii wuxuu dhahay farqiga noo dhexeeya anaga iyo Liverpool wuxuu dhahay nasiib ku ahay xitaa wuxuu dhahay dhulkan garaacay waxaan sidoo ka dhawaajiyay markii Mendy uu ka qabtay gool kulaadka Sadio Mane waa tokadiini oo Liverpool ka badin doontay balse wuxuu dhahay koobka nama uusan qornayn daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale tan tababare Klopp oo Chelsea koobka qaadan wuxuu dhahay waa cadaalad darro in laba final kooxda Chelsea kaga qaadno ka dhawaajiyay gool kulaad annagu wuxuu dhahay cagta isku saarnay si kastaba ay ahaato kooxda Chelsea markii loo fiiriyay xilli ciyaareedkan Champions League-na way waayeen oo waxaa dabcan banaanka laga dhigay koobka ma difaacan kara Real Madrid reebtay horyaalkana gacanta ma aysan ku dhigin League Cup iyo FA Cup-na kooxda Liverpool ka qaada laakiin waxaa la leeyahay milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea imaanay Todd Bowley waa inuu garab istaagaa mustaqbal si dabcan xagaagan suuq u gala ciyaartoyda weyn u soo qaata sidoo kale tan Chelsea waxa uu bilaaban doono new era zaman cusub maadaama Roman zamankiisa lagu noolaa ku dhawaad 20 sano ugu dambeeyay hadaba Chelsea waxa uu lumay Anthony Rudiger oo kooxda Real Madrid ku biiray Christensen u badan tahay inuu ku biiray Barcelona Cesar Azpilicueta baxay iyo xiddiga kale laga yaab inay kooxda ka darbadaan in iska fasaxo dhinaca kale laakiin waxa la ramay Lukaku sidoo xaalad uu ciyaaray iyo todobaadyada ugu dambeeyay kaalintiis uu qaadanay waxa laga yaabaa weeraryahanka Belgium-ka awoodda badan Lukaku kooxda inuu sii joogo oo macna Thomas Tuchel uu la shaqeeyay hadaba aragtidiina ka dhiibta kooxda Chelsea oo lagu tilmaamay dabcan ee tanadi aan nasiib lahayn sanadii ugu dambeeyay koobka laga qaaday sidoo kale milkiilaha naadigan ka tagay milkiil cusub imaanaya qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda ka tagayaan go'aanada horyaala Thomas Tuchel isbeddelka guud ee maamulka dhacay oo la rajaynayo in ka soo bixi doonto new era ama zaman cusub oo kooxda Chelsea intaas ka gudbeyna FA Cup-kii shalay Wembley lagu ciyaaray 180 daqiiqo ismari ugu dambeeyay gool kulaad loo baahday in lagu kala baxo jaraa'idada Ingiriiska maanta Liverpool ka muuqato leey dabcan 2 down 2 to go laba way xareesteen labana u dhimantay hadii calafkooda uu siin karo inkastoo Premier League
ee u muuqatay City gacanta inay ku dhigaan laakiin Liverpool way sii dagaalami doon labada kulan ee ka harsan horyaalka Champions League waxa sugeysa kooxda Real Madrid sidoo kale Coverage waxa ka muuqda waa Salah waxaan dabcan ugu qoraa we have lift off waxaan qaadna koob kala qasnada gashanay sidoo kale tan saaxiibada qnabada waxa leey marka kaloob wuxuu sameeyna waxaan caadi ahayn taariikh cusub Liverpool ku soo kordhiyay ciwaanada goosig markii aan fiirno qodobka ugu horeeyay waxa qaadanayna kala ugu magacaabay Angola Kante waxa soo dalbada macallinka cusub ee kooxda Manchester United Erik ten Hag sodon iyo jirkaan wuxuu doonayaa qadka dhex inuu ku xojiyo oo Old Trafford loo keenay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaaliyay sida haatan The Mirror ee daabacaysa ayadoo leeyahay Kante wuxuu ka fikiraa Chelsea inuu isaga tago maadaama isbeddel cusub dhanka maamulka uu dhacay dhinaca kale weeraryahan kooxda Liverpool Sadio Mane sodon jira marka waxaa soo dalbanaya kooxda FC Bayern Munich si uu u galo booska uu bananaa kale ugu magacaabo Lewandowski oo Munich way jeestay inuu isaga tago sida haatan Sport Bild ee daabacaysa sidoo kale shabakada Times waxay daabacaysaa Lewandowski oo sodon saddex jir saddex sano wuxuu la gaaray kooxda Barcelona sidoo kale Sky Sport aadan waxay daabacaysaa FC Bayern Munich hadii dhacan laga qaadan Lewandowski ayagu waxay doonayaan bilaash inay ku soo qaataan Ousmane Dembele oo afarlaatan jir oo Barcelona u ciyaaro dhinaca kale Juventus ayaa la sheegay Paul Pogba wada xajood inay kula jiraan sagaalatan jirkaan waxaa lagu wadaa week indhiga markuu soo ilaaday maalinta Isniinta ah inuu qaato go'aan rasmi ah dib ugu laabanaya dhankaas iyo Torino sida gool.com ay daabacayso dhinaca kale Newcastle wada xajood waxay la yeesheen kooxda Everton oo ku aadan qaabkii looga iibin lahay Dominic Calvert-Lewin oo sheelatan jir ah laakiin Ingiriiskan wuxuu doorbida ku biiritaan kooxda Arsenal sida Football Insider ay daabacayso dhinaca kale Arsenal waxay heshiis la gaareen kooxda Bologna waxay ku wareejinayaan 25 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan daafaca garabka bidixa ee Scottishka ee lagu magacaabo Aaron Hickey oo dabcan ka mid ah ciyaartoyda Italian sirada ugu bandhiga fiican sida kaalashay markaata ee daabacay sidoo kale kooxda Arsenal waxay soo gabagabeen qaadashada weeraryahanka Brazilianka 19 jirka lagu magacaabo Marco Winos oo u ciyaara kooxda San Paulo waxayna ku soo qaateen 3.5 milyan oo euro inkastoo u baahan doona warqada shaqada ee ogolaanshaha UK oo kaga shaqeysan kara xagaagan sida ESPN ee daabacayso dhinaca kale Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab rasmi ah u dhexeeya 10 milyan ilaa 60 milyan oo euro inay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta Manchester City si ay kaga soo qaataan Gabriel Jesus oo shay ilaa tan jir ah sida Fabrizio Romano uu soo daabacay dhinaca kale kooxda Man City waxa leh xagaagan Haaland kaliya kuma gaabsan doontee kooxdan waxay rabaan soo qaadashada daafaca garabka bidix ka ciyaaro iyo ciyaarahan qadka dhexe ka ciyaari karo beddel uu noqon karo Fernandinho sida Daily Mail ee daabacayso sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan haatan ii muuqdo tababaraha kooxda Madrid Carlito Ancelotti asna wuxuu ku dhawaaqay Hazard oo sidoo kale jira kooxda inuu sii joogi doono sida gool.com ee daabacayso dhinaca kale kooxda Fulham waxay doonaysaa wiilka lagu magacaabo Nico Williams oo ku ilaatan jira kooxda Liverpool ama ka qaatay bishii Janaayo intaas lagu iibiyay kadib markii Premier League ku soo laabteen sida haatan Football Insider ee daabacayso bal markaana tagna saaxiibada qiimaha badan gudaha Talyaaniga maanta waa Axad waxaa laga yaabaa inay dhacdo in isku wadaataan Milan ee qaada waxaa loo baxshay Crystal Sunday Axadii waalid ee jirta Milan waxay qaadi kartaa horyaalka hadii ay badiyaan dariskooda sidoo kale Inter Milan dabcan la taakeeyo waxay ka dhigan tahay dabaadka dambe looma baahno in isla aado waa ixtimaal dhici karo lagasaada Sportivo waxay dhan Diviola Viver qandhada iyo xamaasada xiisaha Milan ka jirta halkii ugu sareysay gaartay San Siro waa sold out kulanka ee dabcan la ciyaar doona fiidkii kooxda Atlanta Stefano Pioli wuxuu leeyahay markale waxa ka shan doona taageerashayna sidoo kale tan wuxuu ka dalbaday ciyaartoyda inay focus ka saaraan kulankan oo aysan ka fikirin horyaalkaana shadiisa halka Simone Inzaghi uu leeyahay wali waxaan aaminsanahay horyaalka inaan qaadi karno waxa kale Super Lautaro waqti fiican ku jira ninkan wuxuu baaday goob ugu jira inuu dabcan Inter Milan u qaado horyaalka ee Coppa Italia sidoo kale tan bandhigii sare u qaada 20 gool sare aad u gaarsiiyo wuxuu noqon doonaa bandhigii ugu fiican shakhsiyan waxay kala laga sii adeeyay Sportiva ka hadleen Paul Pogba oo Italian sirada ku soo laabanaya Isniinta lagu dhawaaqay Juventus oo ku biiray 7.5 milyan oo euro sanad kasta qaadan doona lacag guna la siinay iyo 4 sano contract ah Faransiiskan oo aqbalay dalabka Juve waxaan sugnaa waxa ay maalinta dabcan reer galbeedka maana shaqo u taa Isniinta lagu dhawaaqo in Pogba uu yeeyay Juventus ka tirsan si bilaash United kaga soo tagaan sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ku soo qaateen kooxda Roma waxa taa ka u dhigan naadiga Venezia oo ku laabteen heerka labaad ciyaar hal iyo hal ku soo ilaatay halka dabcan markii la fiiriyo Spashi oo badbaadeen kadib markii xaalad dabcan guul gaareen sidoo kale tan markii la fiiriyo ciwaanada waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan Torino oo guul muhiim gaareen hadii aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport waxa dhayn Milanese style ka magaalada Milan maanta uu kacsan yahay Milan waxay la ciyaaraan Atalanta Interna waxay wajahayaan Cagliari waxaa laga yaabaa ay ka dhawaajeen Milan inay ku guuleystaan squadeta ugu horeeya tan iyo sanadii 2011 Stefano Pioli markii ugu horeeyay koob uu qaaday San Siro iyo weena ka jirta riyada waxaa laga yaabaa inay caawaro noqoto ama ilaa tadabaadka dambe isla aado sidoo kale laakiin waxaa jira ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu leeyahay annagana waxaan aaminsanahay labada kulan hars inaan guuleysan karno Milan ay ku fikirto horyaalkan aan difaacan karno saaxiibada qiimaha badan sidoo kale waxay jiraa qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo xala 4-6 darbe ku riday naadiga Venezia Serbia ku laabteen laakiin waa ismari way ciyaar hal iyo hal ku soo ilaatay Jose Mourinho wuxuu waqtigii farxadda la qaatay taageerada Roma wuxuu sidoo kale kula balamay inuu keeni doono garoonka Stadio Olimpico tartanka Euro Conference League oo ay joogaan finalkiisa lana ciyaaradaan dabyaqada bishaan kooxda lagu magacaabo Feyenoord
سادرت جوسه ای تاجرش رام حالا برن و دگلن سوکل نوحول تاجرش رام وحکست مودین ولاجی اینا موجیان این عکل لورنس انسیگلی اصلا من تو حال ولاد تاجرش نابولی اینو مع سلام ردن کاسی ما در سوکل لیگ و قوی آمریکو ادی دونا وعی کلا قدم کس قاتن و ده هدر دو دحیه بگ بی یوانس و گول کس ایلا دی بریت لورد واقع اینو یوانس کس ولاد منای سوکل نوحول جرایت کن قدم کس قاتن که اصلا اسپاشی و بد بعدیم که دی مرکی سد دحیه لبای که جبنی کوه دو دناس يعوانا كلا سوقاتن توتي سبورتيف ان فيرن ما حقو مهم سنه مانتا صدع مع مركه كواد وحدين كوخد ترين راح يستكد مركي حلق جولستين عيار مهم سو كلا تن معاني كلو مغا يورج وحو كدل بد مدحوين اوربانا كايرو انو مدح او صلاح اندري بلوتي سي كونتراكت لو سيخو عيار دبع عن ترين هل جول ابركه بنيان فيرونا ايغو سفر اه وحا غامي عياران كلو مغا بركيلو وا اسين شيسكس اماده جوجت لا دغي دونا ina kale waxa qodob ka soo qaateen Juventus iyo Paul Pogba isniinta u balanay ka dhawaajeen kadib markii Bianca Nera ninkan 4 san u bandhigeen soo kale tan Pogba wuxuu caawin doonaa Vlahovic oo wararka ciyaarkaas u baahan qad dhexe kubadaha uu kaloosi karo ama dabcan gaarsiin karo sidoo kale waxa qodob ka soo qaateen Milan oo soo arfay isku wadaataha Rosenberg waa inay ka badiyaan Atlanta dhibaato ku hees inta badan soo kale tan waxay ku duceysaa in Inter ay taageeso kooxda Cagliari waxa kale qodob ka soo qaateen Venezia oo Serie B ku laabteen Spezia oo badbaadeen bal markaana tagno gudaha Spain maxaa maanta sheekooyin ka jira ciwaanada Spain waxa haystara badle Wandowisko ma salaama kooxda FC Bar Munjan dhahay adios Bayern sida Mundo Deportivo Sport ee daabacayaan shara kulankii ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalka markuu Lewandowski ciyaar shabaqa uu gaalay ciyaar barbaro ku soo ilaatay lana sii dabcan gool dhalintiisa Lewandowski afka furta wuxuu dhahay Bayern wax badan u soo ciyaaray abaalan ku leeyahay go'aanka waa qaatay aniga waan baxayaa saadartay wararyankan Polishka wuxuu dhahay waxaan ka rajaynayaa maamulka FC Bar Munjan dalab kasta oo soo gaalo in ay aqbalaan Lewandowski taageerasho ciyaartooda uu macsan marka Lewandowski Bayern wuxuu dhahay xushmeeyay marka sanay dhimanayaa li xujeen ee wuxuu dhahay li fasaxo ninkaana Barcelona 3 sano contract ka qaatay Bayern fadhi uma yaalo waa inay tixgeliyaan ninka odaga ninku dhahay kuma ciyaaray ma jirtaa la noway sabab uu kooxda ku sii joogi karo waxay kala qodob ka soo qaateen jiraaidkan dhanka lagu magacaabo Ronaldo Araujo sheegay xaaladiisa 100% ka soo kabtay jugti madax ka gaartay dhawaan garamada ku soo laaban doono sidoo kale waxay jiraaidkan qodob ka soo qaateen Liverpool oo ku guuleysteen FA Cup ka laakiin waxay dhahay kooxda dhibaato xoog leh soo gaartay Mohamed Salah ayaa ka dhaawacmay sport ayagana waxay dhahayaan Lewandowski ugu dambeyntii afka furtay maamulka Munich runtu u sheegay wuxuu dhahay idin marabi sidoo kale wuxuu dhahay halay fasaxo taageerashii ciyaartooda wuxuu dhahay jacayl aan la soo koobi karin ayaga la dhaxay laakiin wuxuu dhahay wax kasta dhamaaday leeyihiin dhamaadkiiga Munich chapter-kaasna wuxuu xirmo ka dhawaajiyay Liwa ayadoo Barcelona ay sugeys ciyaarankan in loo fasaxo si ay u qaataan Bayern fadhi uma yeelaa haatan Darwin Nunes iyo Sadio Mane xidiga kale baad goob ugu jiraan in akala macna shaafi asigana wuxuu leeyahay aan qaadana shahaadada kaalinta labaad aan ku dhameysan karno kulanka caawo wuxuu doonayaa Barcelona ciyaaraysan iyo guulistan sidoo kale macalinkan wuxuu dhahay siyaasadeena ku aadan ciyaartooda waayelada inaan soo qaadano lama bedelayo ka dhawaajiyay hadii aan keenno xoon Aubameyang waa ku faa'iinay top 4 aan ku dhameysanay haddana wuxuu dhahay Lewandowski hadii aan keenno waxaan kalsooni badan ku qabaa ka dhawaajiyay horyaalka inaan qaadi karno hadii aan eegno shabakada caanka lagu magacaabo AS waxay cover ka siiyaan ninka lagu magacaabo Hazard oo Angelotti balanqaadkii la waxaa la madaxaaga sare u qaad sidoo kale tan labadan kulan horyaalka haasan adiga iska baashaal la dhahay laakiin Champions League fanaan uu ciyaar ninka uma badna sababta Angelotti qorshuhu leeyahay akhbaarta kale farxad gelis Hazard waxay tahayna inuu qoyska Madrid qayb ka sii ahaan karo oo xilli ciyaar ka dambe kooxda uu sii joogay sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen Liverpool oo dabaal degto FA Cup ku guuleysteen laakiin waxa dhan qasaare xoog leh soo gaaray dhaawac Mohamed Salah oo shaki gelin kara fanaanaha Champions League inkastoo masaarigan uu leeyahay caafimaad qaba oo kulamada Champions League ka horreeyaan ciyaari kara hadii aan fiirno shabakada Mark waxay cover ka siiyeen wiilka dahabiga ah Fadi Valverde oo idan kan dabcan laf dhabar weyn u yahay kooxda Madrid shaqooyin kala duwan xil ciyaaradkan uu qabtay koob kala duwan uu la qaaday waxay kala qodob ka soo qaateen Lewandowski oo taageerayaasha Bayern macsanameey sidoo kale dareenkiisa banaanka soo dhigo ku aadana marka la tinoo san xiran doon fanaanada Bayern oo uu ka rajaynayo maamulka inay fasaxaan si uu Barcelona ugu biiro waxay kala jiraaidka Mark ka dhahayn Liverpool dabaaldegga ee dabaaldegeen koobka ay qaadeen waxa haray dhaawac soo gaaray Salah ciyaartii jilsi dhaawac ku baxay waxayna dhahay shabakada marka ma laga yaabo dhaawacan soo gaaray Salah in Liverpool dhibaato ku noqoto ayadoo la ogyahay Fabinho inuu ka dhaawacmay Salah haatan dhaawacan yahay Van Dijk dhaawac soo gaaray Sokol Robertson dhaawac soo gaaray shabakada marka xili Angelotti ciyaartoodii muhiimka meel ha dhigto Liverpoolna dagaal ay wali ku jiraan laba kulan Premier League oo harsan taas oo xidhan jiraadkan 28 ka mid markii la isku imaado faa'iido weyn u tahay kooxda Real Madrid naadi soo daalin oo soo dagaalameen iyo koox xidiga muhiimka dabcan Stein score iman doona waxay ka hadlaan finalka hadii la gaaro oo la nool yahay ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta rub laga ciyaaray English Premier League kulamo xasaasi ah jiraan saaxiibada qiimaha badan markaan si gaar u fiirino Spurs waxay la ciyaarayaan kooxda Burnley kulan bilaaban doona labada doornimo xilliga Geeska Afrika kadib kulamada xiga waxay wada bilaaban doona afarta garanimo xilliga Geeska Afrika waxaa qayb ka ah Aston Villa oo qaabilan Crystal Palace Leeds oo la ciyaarayaan Brighton Watford oo soo dhaweyn doona Leicester City Manchester City waxay safar u yihiin kooxda West Ham United
kulanka ugu dambeeyay Wolves waxay la ciyaareen kooxda Norwich xibada qiimaha badan ciyaartu ugu dambeysana magharibadii ama lixdii barmaqrinimo xilliga geeska Afrika Everton waxay la ciyaareen kooxda Brentford La Liga Spain horyaalkan waa lagu kala baxay Real Madrid qaaday dhamaan kulamada waxay bilaaban doonaan isku waqti 8dii barfiinimo xilliga geeska Afrika kulamadaas waxaa qayb ka soo qaadan kana ciyaartu ugu xiisaha badan Atletico Madrid waxay la ciyaareen Sevilla Real waxay safar u yihiin kooxda Cadiz isla waqtigaas oo kale kulankan bilaabana Barcelona ayagana waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Getafe safar u yihiin 8dii barfiinimo xilliga geeska Afrika bilaabana Italian Serie A markii aan furnay saaxiibada qiimaha badan kulanka ugu soo horeeyay Bologna waxay la ciyaareen Sassuolo kulan bilaaban doona koodi bardoonimo xilliga geeska Afrika Napoli waxay qaabilayaan Genoa kulan bilaaban doona 4ta garnimo xilliga geeska Afrika AC Milan waxay la ciyaareen kooxda Atalanta kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga geeska Afrika halka kulanka ugu dambeeya Inter Milan caawa safar u yihiin Cagliari ciyaartan waxay bilaaban doontaa 9kii 4:15 fiidnimo ee xilliga geeska Afrika gudahaana barnaamijkan ayaa wargeysro ugu caansan ciwaanada samaynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasan ku soo celinayna fadlan daawada DAT saaxiibnagu cusub channelkan subscribe ino saar waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh